salaamu caleykum waraxmatullaahi wabarakaatu farxad iyo wanaag baan idiin rajaynayaa muuqaalka inshaa allah waxaynu kusoo qaadanaynaa ragga aaminsan biyaha ugu horreeya ay ku shubaan xaaska xaaskooda habeenka arooska ama galmada goobaad marka ay sameeyaan ina haweeneydaasi ay la burburayso ama ay la xanuunsanayso ama ay galaysa marxaladda lehamo insegnaska sidoo kale waxaynu muuqaalka ku eegaynaa marxaladda mooning signasku xilliga ay ku timaada haweenka ama dumarka waxaa kale anu yadana inshaa allah kusoo qaadan doona ama aynu ku tilmaami doonaa haweenka ku xanuunsada ama ku dhibaadooda marxalada mooning signaska la yidhaahdo ba waxay qaadaan mataano oo ma mataano ayay caloosha ku sidaan intaasaynu inshaa allah muuqaalka si kooban aynu igu kafargaraynaynaa ragbaa waxay aaminsan yihiin marka ay guursadaan ee habeenka koowaad ee haweenayda xaaska ay markaa ay guursadeen ay galmo ku samaynayaan inay haweenaydaasi ay burburayso inay xanuunsanayso markaa kininuu sii qaadanayaa waa uu sii howlgalayaa waxbuu sii diyaarsanayaa howlo badan buu uu isu sii nin diyaargarow samaynaya wey ma xuma inaad diyaargarowdo o haweenayda marka dabcan aada u tagayso way bigrajabaysaaba haddaad gabadi aad guursanayso oo markaa dee haweene lasoo guursaay aanaad guursanayn markaa adiina diyaargarowdo ma xumaa laakiin xaaladan aynu tilmaamayne morning signaska ma biyaha iyo galmada koowaad baa sababa mise xaalad kaley ku timaadaa waa su-aal biyaha iyo galmada goowaad ma sababaan ee taa niyada ka saar xaaladda moning signesku waa xaalad caafimaad waxaanuu si tembareeria ugu dhaca dumarka waxaanuu yimaadaa uurka ee biyaha kuma yimaado yacnii biyuhu waxaa uurka keenaya dabcan laakiin haweenaydu haddii aanay uur qaadin iyadoo biyuhu ay ku dhaceen oo ku dhaceen oo ku dhaceen baanay haddana aanay dareemin xaaladdan se laakiin marka ay uur qaado uurkaa labi-iyo tobanka wiig ee ugu horreeya ayaa haweeneydaasi waxay isku arkaysaa ayaa lagu arkaa midba midka uu ka horreeyo tusaal ahaan <muchas> oo kale wiiga saddexaad wiigka afraad wiigga shanaad haddii haweeneydu ay dareen ay uurqaa uurku xilligaa inta lagu guda jiro hadii marxaladda moni signaska ay dareento si kafiifu ugu dhici karaa ise laakiin wiiga sagaalaad ee uurka haddii ay dareento waxoogaa waxaa laga yaabaa inay aada ugu xanuunsato maxaa sababaa laga yaabaa inay isweydiiso laba qodob ayaa inta badan la soo qaata qodobka koowaad ee runtii coman kaahela isaguu waafaqsan yahay waa hormonal chenge isbedelka hormoonada ee haweenada ku imanaya qodobka labaadna oo wax loo yaqaano wom contraction waa minka xidhmay ee soo ururay ayaa wuxuu isku daeyayaa markaa jidhka waxaa soo galay inu wax aseforiana u tixgaliyo jidhkii ilmaa calooshii galay uurbaa samaysmay markaas murqaha waxaa soo ururaya makaanka ama minka kadib waxa uu isku dayayaa waxaan buu u arkayaa ilmahan jirhka soo galay inuu markaa shay qalaad ku yahay shay qalaad ama shay ku cusub kadibna ururkaa uu soo ururayo ayaa haweeneeda waxa ay dareemeysaa xanuun labadaa shay baa sida komankaa sababa waxaa markaa haddaba dadkeena qeyb ka mid a ka dhaadhacsan waxaynu niri wiigga sagaalaad haweenaydu haddii ay dareento marxalada moning signeskae uurkeeda marba marka uu ka dambeeyo waa uu kasii dhib badan yahay laakiin markay aada ugu xanuunsato ee ay hungaacdo ee ay daasho ee ay dhibaatooto labada sibtom ee ugu waaweyna lagu arkaana waa inay her difolob garayso iyo inay nawsiya dhifalobgarayso iyo inay difalobgarayso hungaaco saddexdaas astaamood ayaa inta badan lagu arkaa madax xanuun lolabo iyo hungaaco haddaba waxaa jirta dadka qaar ba waxay aaminsa yihiin haweenaydu marka ay ku wallacaw ay ku dhibaatooto ee uu muddoa waxoogaa ayaaa dhowr wiig ay la dhibtoodaama wiig ay ka badato inay mataana qaatay oo yacnii hal cunug wax ka badani caloosheeda uu galay waxbo kama jiraan iyaduna waa bisles waayo haweenaydu iyadoo mataana sitana way isku arki kartaa moni signaska dumarkuna waa ay ku kala duwan yihiin iyadoo hal cunug caloosha ku jirtana waa isku arki kartaa xaaladdaas marka qasab maaha haddii iyadoo ku dhibtootay oo in badan xanuunsatay ayay hal cunug dhali kartaa iyadoo ku dhibtootay laba cunug dhali kartaa iyadoo aana waxba kudhibtoonin bay mataana dhali kartaa iyadoo aanay monisig ba isku arag ama si fery swifliya ugu dhaafay ama si deg dega ugu dhaafayba o aanay waxbaba dareemin ayay mataanayn karta hal cunug dhali karta si fiican u dhali karta markaa fadlan kalad fahankaasaynu ku saxaynay muuqaalka lasii wadaaga bulshadeenna kale wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh